guddiga qandaraasada qaranka Soomaaliland oo shaaciyay shirkadda ku guuleysatay qalabka hubinta tayada gaadiidka dalka masuulinta guddiga qandaraasada iyo marti sharaf kale oo xafladasi ka soo qayb galayna waxay kaga hadleen arimo la xiriira hubinta gaadiidka tayada ee shirkaddu ku guuleysatay waxana hadaladoodi kamid ahaa aanu ku dhawaaqayna go'aankii kama dambaysta ahaa 28 ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha go'aankii baan yeednayaa Hargeysa barigeeda ee sidaan hore u sheegay Haas iyo MAT ba ku soo tartamay waxa nasiib ku siiyay Haas MAT waxay ilduuftay buugii BOQ-gii ay guddiga qandaraasyada ka qaateen may soo buuxbuuxin shaambadina kuma soo dhufan sidaas ayay ku soo ilduufeen oo uu kaga guuleystay Haas Petroleum Barbara waxa ku soo tartamay Haas iyo Alfa iyo Tokyo waxa nasiib ku siiyay Alfa Tech Togdeer saddexda shirkadood ee ku soo tartamay waxa nasiib ku siiyay Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasha Dhoore iyo Saleeban Kulul Sol waxa ku soo tartamay Haas iyo Alfa waxa nasiib ku siiyay Haas gobolka Sanaag Choog Raam cid kulamay soo tartamin sidaas uu ku helay gobolka Awdal cid kulamay tartamin Amal sidaas ay ku heshay wa billahi tawfiq cidii shirkada wixii cabatin qaba miiskan u fadhina waan qancinaynaa insha Allah taala 12 bisha 3aad baynu bilownay wuxuuna xirmay 28 bisha 3aad 30 bishana waxaan ku furnay magaalada Boorame insha Allah waxa rajaynaynaa in Ilaahay uu hawshay nagu guuleeyay tan dhiman ujeedadeen kala hayna waxay ahayd in badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa waa ku haniyeynina ana ku duceynayna dow iska ciyaar waa gelin dambe ta dambe ayaanu hadii aan leedmo isu soo nidaaminayna iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo Soomaaliland iyo xukuumadda naga filaysa shaqada wanaagsan waxaan u balan qaadayna company-ga Haas Petroleum in aan soo bandhigi doono wixii nalooga bartay ee dalkan aanu horeba ugu soo kordhinay oo ah shaqo hufan oo xalaal ah oo dalkani uu noqdo mid u mahadiyo hadiidamka Ilaahay ka dhigo waxaan balan qaadaynaa inaan ka soo bixi doono hawsha sida ugu fiican salaam shirkad ahaan runtii waxaan balan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabka naloo diray aanu balan qaadnay runtii qiimahana hadaanu gobolka Togdheer aniga iyo saaxiibka Salaaban Kulul iyo aniga Baasha Dhoraan ku guuleysanay waxaanu leenahay runtii qiimo jabana waan idin sameynaynaa anagoo ka shirkad ahaan la sharaf waxaan balan qaadaynaa hadii Ilaahay dhaho in hawshaan ku guuleysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida balantu tahay ee qorshuhu yahay iyo sida ka si fiican inaan u gudan doono hadii Ilaahay ka dhigo waxaan jeclahay inaan mahad gaar ah u celiyo guddiga qandaraasada qaranka oo runtii si xilkasnimo leh hawshaan u fushaday wixii ka dambeeya maanta si toosa inta guuleysatay waxa la shaqeyn doonta wasaaradda waxaana la idin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo id ka dhaxaynayay iyo kambaniyada la qaatay ee waxa weeye heshiis shan sanadooda laakiin wasaaraddu xaq waxa u yeelan kartaa qofkii ka soo bixi kar waaya inay kala noqon doonto caalamiyana waa sida waxa la idin doonaa waqti wixii qalabka haysta qalabkay ku keeni doonaan intaan qalabka haysanna ay inta haysataan ay ku hagaajisan doonaan intaan haysan ay ku keeni doonaan sidoo kale systemkaas aanu doonaynaa waxaan doonaynaa ku xidnaado isla wasaaradda oo qofka inspector ka ah ee xabaaraya Maxamed Xuseen Star TV Hargeysa.